كان عن كوسو جانا هاي وحافظ كم يدا مجلة ده هرجيسة إن وحنا كتشر جور جانا نهر تاجنا هاي إن إن مركز اللي جو حليه خلافات كقويسس كإن دجن إن مجلة ده هرجيسة يولي بهدي نقطة ملك كلبا إن هذا بجور جام حد دجن سامي محمود جهير أو أح إن قبل دا إن مركز برنامج كاسي أما برامج كاسي كشقة سلام مركزنا فلسة هذا ببلا إن جور جا هراء وقلنا سدا إنه حاولوا هاسي وحقوه قلنا أنا سامية من محمد جهير يعني بالواحد نجاور أنت حفيز كان كوسوب وقناي يوحد كوقبته يماركا يعني حولها ضفرتي بل أديكوا يستلتها جاي حرمتن وحرمت حوار مرينت قويسس كفاميلي ديفلوماتي سيرفيس سبب تانو أس أس نوي حويا يعني أو أديكن وأديكن كوهر مرينت قويسس كتلنا عن خصينا سين وده أجن هاي ودن كين معلم بمعلم تكتب بس هو حكوا صوب بدن يا كلا تجا قويسس كأما شيء غفرين كلا يراه ده يجلس فهموا جا قويسس كحكوا صوب بدن يا مركز سيدا درتيد وحنو أنا قدرني يرى أس أسنى حفيز كان أو أنا طلقو سينو قويسس كه كوا هذا يشير قلاف وصو كلا ده كلا أنو لبدي لما أنا أنا مد لا كلا إنه كديمنا نسكو كهنو ديب كودينه أن سيدا كحلي نو طلقو حبان سينو سلا إن أديك أسان كوا قبنا counseling service ka san ko qaban waxay ugu kalifay waxan ka shaqeyn jirayeen local NGO waxaan ahaa lawyer baan haayo loogan bartay ka bacdi waxan go'aansaday anigu master study doonay inaan soo diyaariyo inaan soo barto xalinta khilaafaadka qoyska iyo talabixinta marka sida darteed waxay ugu kalifay furriinka badanaya ee maalinba maalinta ka dambaysa Soomaalida meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogan ay ku badanayaan furriinka uu ku badanayo balse loo yareeyo furriinka oo loo isugu dayo in la xalin karo khilaafka qoyska ragga iyo dumarka marba labada qofkii problemka haysan kari waaya ama uu ku farabato ayaa goobta noogu imaada oo tala noo soo doonta ka bacdi markaan qofka talada ku haboon siinay problemkiisii uu nooga waramo ka bacdi baan lamaanahi kalena la xidhiidhna kadib way jiraan qoysas badan xataa maxkamadda isla galay oo in badan isku jiray oo doonayay inay kala tagaan last stage kii maray halkii u dambeysay oo ku guuleysanay inaan xalino dibkii dhex yaalay imikana maasha Allah reero aad isugu faraxsana oo qoysaskoodii iyo caruurahoodii haysta waan jiraa deeqa xasan umar iyo nuura maxamuud cali waa hooyooyinka loo qabtay adeega dajinta qoyskooda iyagoo arintaas ka hadlayna waxa yiraahdeen deeqa xasan umar waxaan halkan u imi khilaafaad qoyskayga الحمد لله قلافات كوان لوجو ليستي إن أنتم باكو حفيز كم بالجوجو ليستي محكبة دان كشري مركز بعد وقول الحمد لله محكبة دي وان خص وان سقى فكرنا وناس وهركن أيام سقى فكرنا أنا كلام نور محمود بلاير هذا إيه برب الفاميلي في جيميت نور محمود برب الفاميلي في جيميت خلافات إن بدنا سوتشي تمي بقى شري inan tan qof baysoosiyeen barkada guriga intaas ha jirtay la xiriir kadibna waa la soo xiriiray wax badan labadeedaba labada dhinac way isagii anigaba intaan la hadashay markii dambe insha Allah waxay noqotay khair bay ku dhamaatay sheekadii taa alxamdulillaah waan hagaan hadda wada joognay jiray oo ay dadkii qoyskiina xalin kari waayay in cabashadeedu wax saa u sii dhageysteen dadkeenu dubadi ma dhageysteen waxay raahdaan gabadh gurigeeda ku noqoto waxna haasa yataanayna tan markii noo keenay anana dhowr jeer cabashadeedu u sheegay isagana uu yidhay la kulantay kadib ilaahay khair buu ku dhameeyay aha ku dhameeyay hadda waan wada joognaa wax dhibaato inaan ma dhaxtaalay alxamdulillaah annaguna waan nagamad ku wada joognaa maanta meel wada yaalanahay wax dhibaato dambana inaan ma soo dhexgelin iyadana toota waxaan leeyahay dala soo xiriira sidana kale marka atay arintii noo idisa soo kale idigu adkaato la soo xidhiidhay de insha Allah inuu Ilaahay halka biidigu guuleeyo dhici karta oo ka xishoonina geesta kalena Saamiye Maxamuud Gaheer oo ah gabadha sabaysay barnaamijkan ay ugu magac dartay Family Diplomacy Service ayaa waxay sheegtay inay ku filiso adeegan qaab kale oo online ah iyadoo bulshada ugu baaqday in ay soo booqdaan xafiiskeeda inta og ee halkan adeega ka heshay ee khilaafkoodi lagu xaliyay dibkoodii lagu xaliyay lagu dhageystay mooyaan inta kaleena ogeyn waxan ku wacyi gelinaya amaan u sheegaya inay xaruntan imaadaan oo ay ka xishoonin jikeena waad naga soo xidhiidhi kartaan whatsapp number keenu waa halka boardka ku yaalo waad naga soo xidhiidhi kartaan gacmo furan baa leen ku soo dhaweynaya